aniga io imada oo dhageysta erayadeeda imaqla aniga oo wax lahan doonta nolol doondoona rabbiga inta isaga la heli karo u yeeray isaga inta uu dhow yahay kan sharka ahu ha iska daayo jidadkiisa iyo ninkaan xaq ahayn u fikradiisa oo isaga ha u soo laabto rabbiga oo uu naxariisan doonaa isaga waayo isagu si buuxda ayaa uu cafinayaa idinku farxad ayaad ka dhergi doontaan oo nabad ayaa uu idinku hoggaamin doonaa soo socda waa kan fiiri ciise waxaan kaa baryayaa ii badbaadi gabadheeda keliya mudana ii naxariiso iyadu waa 12 jir wayna dhimanaysaa fadlan fadlan isoo raac jeerisow waan ka xumahay ciise gabadhaadi way dhimatay macalinka ha dhibin ha baqin rumayso oo iyadu way ladhnaan doontaa ooyin iyadu ma ay dhiman laakiin way hurudaa oo keliya yartoy saraka waxaa cunto waxaan idinku amrayaa inaydan cidna u sheegin wixii halkan ka dhacay oo markaas kadib isagu wuxuu arkay canshuur qaade Matayos Lawi la oran jiray oo fadhiya ilinka canshuurta laga qaado si uu dadka macaamiisha ah uga qaado canshuurta oo ciise wuxuu u baxay xagga buurta oo habeenkii oo dhan ilaah ku baryayey oo markuu waagu baryey wuxuu salaamay 12 nin oo ku magacaabay rasuullo simon oo ku magacaabay butros iyo andrews walaalkiis yacquub yohana filibos iyo bartolomos matayos
توماس. يعقوب إنا ألفايوس. يا سيمون الأورنجري قيرولة. يا يودس إنا يعقوب. يا يودس إسكاريوت أوها جانجليها. بركديسن مساكين تينا وايو بغورتي دي لاهدين كاله وخا بركديسن كوينا غاجيسن وايو وادرغي دونتان وخا بركديسن كوينا برورنيا وايو واد قسل دونتان وخا بركديسن كوينا امركا اي ددكو نعان او ديدان او عايان او يراهدان شربت ليديين ويلكادنا درادي كفرحسناد امركا اي تاسدو كدحدو فرحد لعيارا وايو هديد وين بالد كو دياريه حق جندا وايو ايغا او ياشد وخا يسدن او كلو سمين نبياشا maxay ku xuntahay marka dadku una ka sheegan waayo awayaashood ayaa waxa oo kale ka sheegay nabiyaashii beenta ahaa laakiin waxaan ku sheegayaa adiga ay maqleya jicla wacdowgaaga wanaagu sameeya kuwa idin neceb u duceeya kuwa idin habaara oo u tukada kuwa aan idin aaminin haddii qofka dharbaxo hal dhaban kan kalena udu oo haddii uu qof korkaa ka qaato shaarkaagana ugu dar sii kii wax kaa baryaa oo haddii qof uu ka qaato waxaad leedahay ha weydiisana waxaas mar kale u qaba dadka kale waxaad jeclaan lahayd inay iyaguna ku qabtaan haddii aad jeclaataan kuwa idin jecel oo keliya maxaydin barako u helaysaan xitaa dambilyaashu way jecel yihiin kuwa iyaga jecel haddii aad wanaag u samaysaan kuwa wanaag idin sameeya idinku maxaad u helaysaan barako xitaa dambilyaasha sidaas way yeelaan sidee buu taaban karaa sidee buu iyada ula hadli karaa hawl qasan maya jeclaada cadowgiina oo wanaag u sameeya iyaga idinkuo aan malaysan abaalgud oo waxaad lahan doontaan abaalgud weyn oo waxaad noqon doontaan wiilasha ilaaha ugu sarreeya waayo isagu oo fiican yahay kuwa abaallowyaasha iyo kuwa sharka naxariista sida aabbihiinba u naxariis badan yahay nabadbaada ciisow ha eedaynina dadka si aan laydiin eedayn ha nacladina dadka si aan laydiin nacladin cafiya idinna waa laydiin cafin doonaa jidka nagu hogaami rabbiyow siya idinna waa laydin siin doonaa waayo intaasaad bixiseen qiyaas leeg ayaad heli doontaan ninin dhala mid kale ma hogaami karo haddii uu sidaasi sameeyo labaduba waxay ku dhacayaan buhul maxaad saxarka yar ee isha walaalka ku jira u aragtaa laakiin aanad u arkaynin duga kuweyn ee ishaada ku jira na hogaami sayidow
إمي كان كوبا أنا ربيو فرحتني إذا هو يدي كل شيء أي كبر بعد وحس السفر حسكوا أرجي له مغلا أو أدعى وحن شعلة إنك كان هنا نقعدو وهو ما لنا سائل ويا هاي مسيحة فارسيغان ويحو عيسا كومر تقادي عشا شرف او عيسا ايا قرقسي تقي او افرستي عشا دي كسو بحا عرور يهي او بحا اي مقشين بحا عرور تمرو البواسداس ييقو وحو ما ديعان بحي يدوالك قايسا مكاران ايو سگو گرن لها ادن اکتن ایتا ایتا ولیسا سگو گرن لها نلوش دن بیگلے او ایکو نوشا ہے وانگرن ایا عدا ایتا ایسی منو بلان وحکوشی اگو وحجر لبنین او اللہ عقبینین لعقا ماہیا مید وحاو کقبیشن بغول دینار کن کلانا کنتون مید کون نبو کروائی انو ایعشو حد دبا اسگو دای لبا دبا کیبا ادو جعلان ایا اسگا waxaan u maleynayaa midka inta badan loo caafiyay waad qumantahay waad aragtaa naagtan waxaan soo galay gurigaaga iimaad siinin biyo aan cagahayga ku maydho weliba iyadintay cagahayga ku maydhay ilmadeeda ayay ku qalajisay timaheeda adigu igumaad marxabaynin dhunkasho laakiin iyadu intii aan ka imi kama ay joogsan inay cagahayga dhunkato adigu iimaadankayni saliid aan madaxayga marsado ولي بيدو وحي عقاي كسلي دي سي عذر وحان كوي شيغيا جعيل كيدا وين وحاو موجينيا إن العفية دن بغي دي بدنا لكن كو كستاو وحير لو عفية وحو موجيا جعالير دن بيدا دي ولغا عفية إيمانك هذا يا كود بادي أنا بتكتب. أهنيك. socdaal isaga oo baraya warka wanaagsan ee boqortooyada ilaah oo waxa isaga la socday 12kii xirta iyo qaarab laa oo laga daweeyay ruuxii wasaqa marintii la oran jiray magdalan yoana oo ninkeedu khusus dhaweeyay ka ahaa gurgi herdos iyo susana لكن هيرودوسكي رومانكا ee loo dartay Galili ayaa xabsi ku dhaxturay Yohana Baptistaha waayo waxa isagu ku dhalanaynayay guurka naagta walaalkii hagaag markii aynu gaadnay irdawayn ayaa waxa la soo bixiyay meed meedkuna wuxuu ahaa wiil isla naxrmal yadashay kolku ciisa arkay iyada waxa qalbigiisa ka buuxsamay naxariis isagu wuxuu tabtay naxashkii oo wuxuu ku yiri ninkaaga dhalinyarada ah istaag ma ku leeyahay meedka ayaa indhaha kala qaaday aw xuduub siiyay hooyadiis weydiisaga ode adigu ma wax tahay midku yuuxana yidhi wii man doona mise qof kale ayaa nasugnaa Oh, my God.
سيدو. سيدو يوحنا بابتيسا يا نوكا صدري إنا تاي كان إيمانايا أما ما وحان فلانا متكالي نقو الشيك يوحنا واحد أركتي واد مغشي إن دولو وحبو أركا عوريان كونو وسعان كرا محي فرحسين هين كوا آنيق الشكيين كنا بسرعي خان قرب كيكا حد ما أركتها ونركي كرا عيسى بيري ايا بحيسيو ابوركي سو بيرتو او انتو بدر كفريني غار وحي كودا تين ودادا او والوغو تنتي او شمبرا هودا ايا كالبوبي غار وحي كودا عان دول لك حنله او مركي سو بغلين اي انجيجين وايو قيان ميسن هيسن او غارنا وحي كودا عان قدحو او قدحي اي لكورين او وي مدين oo qaarna waxay ku dhaceen ciid wanaagsan oo geediina way koreen oo miro dhaliyeen boqol habuuq midkiiba sayidow maxaad uga hadashaa masaaro markii dadku u dhow yihiin aqoonta sirta boqortooyada ilaahay ayaa idinka la idin siiyey laakiin kuwo kale waxay ugu timaadaa hab mas'alo si ay u fiiriyaan balse aanay u arag oo u dhegaystaan balse aanay u garan waa midaan waxay ka dhigan tahay masaalku abuurka waa ereyga ilaah abuurka ku daatay jidka dhinaciisa micna ahaan waa kuwa maqlay ereyga laakiin shaydaan ayaa u yimi oo ka qaaday farinta qalbiyadooda si uu uga hortago inay aaminin oo badbaadin abuurka ku dhacay dhulka dhagxaanta la micno ahaan waa kuwa maqlay farinta oo si farxad loo aqbalay laakiin iyagu xidhidamo leh waxay se aamineen muddo gaaban oo markii waqtigii imtixaankii la gaaray way wada dhaceen abuurkii ku dhacay dhulka qodxanta waa kuwa maqlay laakiin walwalida hodantinimada iyo raaxada ayaa hareeyey oo ceejiyey oo mirahoodii maayaan bislaan oo miraha ku dhacay ciidda wanaagsan waxay ka dhigan yihiin kuwa maqlay farriinta oo leh qalbi wanaagsan oo hanuunsan oo iyagu way adkaysteen ilaa ay miro ka dhaliyeen ninna intuu faynu sido kuma daboolo saxan ama ma hoos dhigo sariir balse waxa uu saaraa miiska si ay dadku u arkaan iftiinka marka ay soo gelayaan waxalla wixii la qariyo waxaa loo soo saaraa bannaanka oo wixii la daboolo waa la helaa oo iftiinka loo soo bixiyaa iska ega sida aad wax u dhegaysataan waayo ku kasta oo waxaystaa waa loo kordhin doonaa laakiin kan aan haysan waxaa laga qaadi doonaa inta yar ee uu malaynaya inuu haysto macalin hooyada iyo walaalaha ayaa dibadda kuu taagan oo waxay doonayaan inay ku arkaan hooyada iyo aabbahay waa kuwa maqla ereyga ilaah oo addeeca